Assalaamu calaykum raxmatullaahi ta'aala wa barakaatu kulanti wacan wanaagsan daawadayaal muslimiinta Soomaaliyeed meel kasoo joogtaan waa 29ka bisha 12aad sanada 2020ka walaalayaal waxaan joognaa dugsi lagu dhigto quraanka kariimka dugsigan oo dunsana dayacsana dhibaato kala duwan ay ka muuqatay 10kii bishan isla November ay ku jirnaa ayaan muslimiinta u soo bandhignay isagoo dhismo dayactir iyo hagaajin u baahan oo caruurtu dhibaca roobka kulaylka cadceedda iyo runt iyo sidoo kaleeto daadku ay caruurtu inta badan qur-aanka la dhigan la-ayna dhibaato badan huur iyo kulayl badan ku qabeen maalinkaasoo intaan joogay aniga lafteyda aan kulayl badan dareemay muslimiin badan baa kasoo jawaabtay maalinka waxaan codsanay oo aan sheegnay inay ku baxayso dugsigan lacag ilaa iyo $2,000 qiyaas bay ahayd laakiin way ka badatay lacag ilaa iyo $2,700 ah ayaa ku baxday celcelis ahaan runtiina muslimiinta soomaaliyeed baa kasoo jawaabto arrintaas soo qabatay aada iyo aad baad walaalayaal u mahadsantihiin waadna xil furateen waxaad soo caawiseen walaaladiin oo masaakiin oo xero qaxooti ku jira dugsigan wuxuu ku yaallay xerada qaxootiga ee xagardheer qaarkood dad reer xagardheer ay soo weydiiyey intay ku yaallaa bay dhaheen xaafada waxaa umar inay tahay D2 haddaana qaldanayn soo sax ma xaafada D2 agaarka suuqa weyn ee xerada xagardheer buu ku yaallaa dugsiga runtii maalinkaan imaanaynay dhisma dayacan oo dunsan oo dhibaato badan ka muuqatay ahayd oo caruurtu runtii ay kulayl ku qabaan waalidka dhalay caruurta oo tabarla-aan badan haysatay iyo macalimiintana wax awooda miyo macalinkana wax awooda umaysan haysan inay dhisaan idinkaa kasoo jawaabteen kadib markaan idiin soo bandhignay aada iyo aad baad si kal iyo laaba aan idinku mahadcelina runtiina u faraxsannahay in aan iyadoon bishii dhammaanin weliba toddobaad buu ku dhawaad toddobaadka horaa la furay dugsiga oo uu sii dhiganay aniga xogow furitaankiisa ka yara maqnaa maanta marka farxad bay noo tahay iyadoo ay tahay axad 29ka bisha 11aad in dugsigii oo dhisan sidaan maalinkii idinka codsanay aana ku ballannay hadduu allah subxaanah watacaala cimrina u ogolaado inaan soo bandhigi doono ilaahay subxaanah watacaala kun jeer mahadsan oo idin karsiiyey annagana na waafajiyey idinkana idin waafajiyey inaan khayrkan ka wada qayb qaadanno dugsiga hadda waa la dhisay kor baa loo weyneeyey aad baan ugu mahadcelinayaa macalinka iyo guddiga kale oo runtii aan arrintan dhismada u xilsaaray oo ammaanadii si wanaagsan u gutay oo aada moodo guri aroosa sida u egyahay dhismaha iyo quruxdiisa runtiina si wanaagsan loo wanaajiyey walaalayaal khayrkaasi inta badan waa la qabtay hadda waad u jeedaan guri waa la dhisay deynta wax yar baa nalagu leeyahay wax badan ma aha lacag $200 hadda ilaa hadda nalagu leeyahay waa rajeyna iyada lafta inay baxdo celcelis ahaan macalinka hadda wuxuu sheegay in ay weli ka dhiman yihiin gogoshii oon hadda noo muuqato caruurta weli dhulka fariistaan oon ognahay meesha in iska dhibbadanta dhul fariisiga oon gogo lahayn iyo sidoo kaleeto kitaabo waxaan rabnaa marka arrintaas baahidan aan daboolo macalin waxaan rabaa baahidaas aad sheegtay kitaabada anaa keena hadduu alla idmo waxaad iisoo gudbinaysaa tirada caruurta kitaabada u baahan anaa keena hadduu alla idmo gogoshaan ummadda soomaaliyeed kalaan ka rajaynaynaa in ay keento oo maaragtay dad ay sida qaystaan baan rajaynaynaa oo khayrkaasi ka qayb qaataan cid kasta oo barnaamijkan ka qayb qaadatay intay doontaba ahaatee oo qalbiga uga qayb qaato gacanta uga qayb qaato xooggeeda uga qayb qaadatay oo xoolaheeda uga qayb qaadatay waxaan leynaa ilaahay subxaana watacaala kaama habaabiya ajirka iyo xasanaadka iyo ducada halkan aad ka dalab maaragtay sidaqa tujaariyadan aad kula baxday waa arrin wanaagsan waa meel kalaamka alla lagu baranayo waa caruur saqiiriina oo qaarkood agoomo iyo rajo yihiin inta badanna masaakiin aan waxba haysanin ehelkood ay yihiin oo xore qaxooti ku nool runtii abaal baad gasheen abaalkiina ilaahay subxaana watacaala aan rajaynaynaa inuu jasadiina u ka dhiga jannatul fardowso iyo adduunka oo wax kasta qof kasta iridi ka qufulan ama ku adag ilaahay u furo waxaan leenahay marka kii sidaan horeyba u ducaynay ducadii aan horey u ducaynay baan mar kale ku celinaynaa qof kasta meeshuu ku umay allah ka waraabi aamiin dhaha dadka dugsiga idiin dhisay allah barakeeyo rag iyo dumarba ilaahay subxaanah watacaala faraj ha u furo kuwa ubad la-aanta ubad allaha siiyo kuwa guur la-aanta guur allaha siiyo kuwa shaqa la-aanta shaqa allaha siiyo kuwa broseska iyo dibudejinta iyo buufisku adagi ilaahay subxaanah watacaala ha u sahlo kuwa gaalada la jooga gaalada bogooda burcada allah umariya allah kasii jeediyo kuwa ubadkii ku kadeedan ee gaar ahaan qurbaha jooga ubadka baara allah oga dhigo ilaahay ubadkooda ha usoo hanuuniyo kuwa waalidkood nool yihiin ama dhinteen waalidkooda dembigooda allaha dhaafo ducadoodana allaha siiyo inkaartoodana allaha ka duwo qof kaste meeshuu ku umay isagaa garan ilaahay subxaana watacaala ha ka waraabiyo waxaa ku jira dad ubadkoodii ku dhibaataysan oo codsaday in loo soo duceeyo waxaa ka mid a dadkan runtii dugsigan ka qayb qaatay gabar $100 lacaga bixisay laakiin codsatay duco gaara gabadheedii baa
كمقن أو جرجة كمقن سيد أي شيء تجعلك هيستا إلهي سبحانه وتعالى حلينا جبر داسي هؤسود يهرر كودي إلهي هو يدا حلينا فرج هكفيده إلهي سبحانه وتعالى جبر داسي مقن جعل هذا جعنت هذا كجرت جرجة السنة بدأ الله وسوع عليه وعيسى قلنا سؤال بحذي معلم كان عصت أنا رجيني برامج مركود ما ضبل أنا فاتح جود أمر نولي وحيتري قرآن هلا وسوع آخر يوم معلم كان تودني لكن هذا ودعينا حلينا جبر دا جرجة نبدأ الله وسوع عليه قف كستو قالوا ما ركتي إسلام بأدب كهيان دب كالله كقاب قف كستو سومالي مشو كأمي وبرامج كقيب قاتي إله سبحانه وتعالى هكور عبيه سكال يلاب أنية أول الله أضع عدنما إله سبحانه وتعالى نو أجيه قف الجدر الله وجب إذا كنت دعائنا الدعاء ولا لا الله يدينا قبله وأن حل فرتين خاصة أنا وأن حل فرتين وحديث حل فرتين أنا وأن إين الإجرنين أو عد خنتي إين الجرتين إين السجلين إين الأجين بعد وحي أن صار دقي آمنتين كو لبنا واتقى بقادتنا هوش بتفلسين مرك أبالك أقول أنا دقيقة شيء ولا ليه الأدب ما هسنتين وحنا شرجينا يا سيد علوم هذا منوشك أنت ماشين كلامك على لغو برهن هيو أنت هوشن سعوت أجرك وسعنا وسيد قتجارة وعمل رنتي عن وحن يوح ماركتي لبعتها من الوشين القرآن ككريم كيو ماركتي علمي كلا دون إسلام كلغو برهن هي عرور صغير أه أويل يقبلون دم بلهن لغو بره هيو sidoo kale taa waxaan aad ugu faraxsanahay in meesha markii hore hal qol oo aan aad u dayacsan hadana laba qol laga dhigo xitaa kala xiraan filay wiilashay gabdhaha uu kala dhigayo ee qayb waxaan arkaa xafiiska oo macallinka uu gees u leeyahay runtii arintan oo dhan waa arin ka dhalatay rajada aadna galiseen iyo idinka sidaad u dadaasheen umada Soomaaliya hadaa tihiin aad iyo aad baan markala ugu mahadcelinaya macallin macallimiinta iyo maamulka waxa la ii sheegay sidoo kale taa maalinki hal macallin baa joogay hadda waxa la ii sheegay macallinka in la soo kordhiyay waalidintu ii sheegeen taas oo arajo kale oo markii meeshii la hagaajiyay oo laba qol laga dhigay in macallimiinta xitaa la soo kordhiyay taas lafteeda waxay iyada lafteeda ay rajo gelinaysa waalidiin kale iyo caruur kale inay halkan imaadaan wax ka bartaan iyadoo hadda qolku yahay qol ku filan wulina baahida hadaan markala ku celiyo macallinku u codsaday waa kitaabada quraanka kariimka kitaabada ana duu Allah idmaadaana dhiman balan qaadinaan keeno waxaan oo dhiman gooshii caruurtana ku fariisan lahaayeen ina inta dhameystirnaa codsanaya السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.